أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. لما أصحاب تقيما يغايره ميكست الجوكتان وحد الله يقلب ونكسن إليه بمهد السقناطي. الحمد لله رب العالمين. وحان ربي مانتا إن هالكان أن كتل ما أو أن كشيغو وحيا وفر بدل أو دل أه تتك كوكال نول ديغا مدى إس سي يا بنتلان وحبضن دتكين أدار حسوستان وحان دور جر عن كهاللي أو عن شيغي أو عن شيغي أو مر أهين لبا أهين سدح أهين إن دولان قاون لغو سوى قاد الدورو بنتلان ويكو سوى قاد الدوران كوحدة مغدسة جوكتا وحبضن عن شيغني إذي مقارن إذي مشيغين وايو سومالي وحيتر هذا المعدير وإن استقارنا أنجا قرابة أنجا وضطرني غير مقدسة عاو وحي كتا شدان إيه وحي إيه كوبا لمان إيه قرشها إيه الدقان إيه وح كستو حمان إيه كشق إيان أنجا وحانا كوي هلال نهي كوي هلا أيان نهي وحاوي يبقل جروا الشيغني إن الربو إن لغسو الدولو ماشا لله ده بنتلان والشيغني إن الربو إن SSC لكلا قويو أو لبا قرب لوكا ربيحيو أو لبربريو ما ملكات SSC لدادو سببتو أي تهي أنقو هدان هويان لهاي ما أقولين ما نقولان كرنونو ما ملكالي أو سدحات أو بيش الدارت أي يالاتو أنقو رالي كمليه إلما أذي ريالو أنقو بركان إذن هلينو أو ليف إذن سيقلينو وحان إذن سيقناها ووح ومدى سمعت دار وجفتا waxaan idin sheegnaa waxay tahay wax xaqiiq ah idin sheegnaa warnimayahu anaga hawiye ka dhalanay anaa kamida maamul kale oo labadan maamulo Puntland iyo Jubaland qaati billaah ka joognahay maamul kale saddexad oo daarad ugu yeesha raali kama lihin waa hadda runta rabtiin idinkiina dhaqankiinu waa dhaqanka aan aragnay dhaqankiinu waa dhaqanka aan aragnay dad cadow laho lagu soo socdo oo dowlad lagu yahay oo إلا كلا فرفرون الربا أو لا كلا دادي أو دبتوضو أو إن أنقشها دقني ما بأوذين با واب سجيف تيم با واب براد لأليهم با وحان إذن لا يهي وإذن نتريني وحبا إذن شاقني فرطا هو فيقني إذن مقرسن إياد بان إذن قلني وح الله روحي أن اللو دتكينو إي قرسلا يونو سياسيين تنو إي قرسلا يسيو بنتلان تقالها كردعو أساسي هابر برتو دي أهد أن لا يجوز سود سنو دي شغلة وأن كل أيد ون أيد كل لي وحان إذا كعرنا ما أنت إذا كعرنا إن هذا وددي وددي بربر كإن هذا كل سعوتين أو أتربتان هذا الكي مقدسي لإن هذا كله بإنسان إن أتربتان وأكو سلام وراك أحمد سعيد حرس وأكو سلام وحان الله إلبا دي خيارو ما أنت وحان أغنه الله سعانه بيحكي لي عن أغنه waxaan ognahay in maanta la isku xabadeen ognahay la saxaanood dhulbaanta dhexdiisa isku xabadeeyay laba ay ku dhimatay lixna ay ku dhaawacantay gacmahaas meeshaas ka shaqeeyaya waa ka soo dignay waxaan dhahnay gacmaha kala ku jira la saxaanood gacmo kala ku jira dhimayahow la saxaanood ama SSC ama gobolada Kaatumo State oo dhisma oo soo baxa wax cid walba waxay ka tahay naxrin bay ka tahay gaalada ma ogola ingiriisku ma ogola soomaaliland nimankii aa sheeganaya ma ogola hawiye ma ogola runta anaga idin sheegan ilmaadii riyaal waxaa weeye weliba qaasatan dowladaha faraha kula jira soomaaliya in maamul isteed la yidhaahdo oo Kaatumo cilada inuu soo baxo ma rabo dadkiina markii 12-kaas cadow leh حق يا حق يا حق وعلى لقيا هاي أول الجديدة إن ما مل إذا صوبه أنا إذنكو أرد إسكو فرتان
oo aad dhexdiin isdishaan oo aad mataqaana maalin kastaba dhib aad u taagan tihiin waa idiin doqonnimo weye taas. gacan badan baa idinku jira. waxaan naqaana oo aan ogsoonnahay dad lacag qaatan naqaano boqol jeer idin sheegnay, boqol jeer idin sheegnay dad lacag qaataa jira. gabadhaa saddex xamar joogto oo ina quunjala leeyahay annagaa runtii idiin sheegayna bishii $1,000 ka qaadataa xafiiska maasaad ka qaadataa. wax kale kuma qaadatee, waxay ku qaadataa isku dirka iyo kala geynta dadka reer SSC ee ku nool laascaanood ayay ka dhex shaqaysaa. waana waxa lacag lagu siiya xamar ku degan tahay bishii $1,000 la siiya. ogolaan 20 qofood oo kale ayaa gudaha laascaanood ku jirta oo iyana waxaad ka shaqaynaysa isku dirka, isku dhaca, xabadaha, balaada, dagaalka, fidnada, degenaansha la'aan laga abuuro. weliba waxaad arki doontaan, waxaad arki doontaan maanta isku dhaca dhacay, waxaad arki doontaan sidii shalay la ahaan jiray. dad baa madaxa laga toogtay lama yaqaan, midaa la dil lama yaqaan. tan waa idinku soo socotaa horta ogaada. waxaasoo idilna waxay ka socdaan hargeyso iyo xamar iyo mahadtaraadii ka socotaa shaqaas ugu ii sheegayna Puntland iyadana sidoo kale loogu maqan yahay, sidoo kale ayaa loogu maqan yahay oo waxaa la rabaa laftigooda inay isku dhacaan. 17-kan xildhibaan garaadadu ka hadleen oo odayaasha dhaqan ka hadleen oo ay yiraahdeen annagu shaqo aan ku leenaa ma leh, waxaa u roon sidaasa uroon Puntland oo qeerkooda ku jira. sababta ay tahay 17-kaasu waa fidnay ku tahay Puntland, fidnay ku tahay annagaa runtu ii sheegayna liannahu Xasan Sheekh iyo gruubkiisu iyo kuwa au wataa ku mintidaaya 17-ka maxay rabaan, waxay rabaan 17-kaas oo baanasiga dhumihaaya inay tan lacag siiyaan ku iibsadaan ay nin ay rabaan meesha keensadaan Puntland ay noqoto maamul Xasan Sheekh soo doona uu ka yeelo ku dhex durduriyo siduu duro uu ka yeelo nin damjiyada la keeno. qasadka ay leeyihiin hadda go'aankii garaadadu ay gaareen wallaahi oo billaahi oo tallaahi inaan been idiin sheegeen hargeysa waa laga naxay, waa laga suxsuuxay. xamarna habeenkaas waa laga naxay, jab xuna ku dhacay. waxaa u dhaantay reer Puntland 49 xubnood ee baarlamaanka maanta u soo haray inay doorasho ay ku galaan oo uu ka soo baxo meeshaas nin fiican oo aan dam jadid ahayn inuu ka soo baxo. waana ka soo baxa haddii saas noqoto, waa ka soo baxa mid fiican oo dam jadid ahayn ayaa ka soo baxaya. laakiin 17-kan waa la yaqaan waxa ay yihiin. Xasan wuxuu soo qoray laba xaanshi soo qoray. mid wuxuu leeyahay kuwii halay dhaafo haddaan lay dhaafayna 17-kan ay fiimo quujiya gruubkan ay ku jiraan hal iga dhigo xildhibaano. qasadka muxuu yahay? wuxuu rabaa gruub asaga u tuman oo haye nacam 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 ya sidii ka dabadhaha inuu ku abuurto Puntland. go'aanku garaadadu ay qaateen wallaahi oo billaahi oo tallaahi war aniga nima yahay, aniga hawiyan ahay runta idin sheega idin kala xigsan maayo daarad anigu waa in simayahay. midaan jeclahay iyo midaan necabahay iyo midaan soo dhaweysaa iyo mid xigaa ilaah ma jiro dad soomaaliyeed oo isimilatay. laakiin dulmiga la idinka galaya waa waxa aniga idhibaayo oo aan diidanaha waayo. soo waxaad garteen dulmiga la idinka galayo weeye waxaan diidanaha wallaahan ku dhaartay oo billaahan ku dhaartay Xasan iyo madaxtooyada waa laga ooyey. go'aanka garaadadu ay gaareen wallaahi oo billaahi oo tallaahi waa badbaado daarood, waa badbaado Puntland iyo badbaado mataqaana SSC way. markaan runta idiin sheegno lama rabin arrintaas iyada ah. waa arkaysaan qaracankii ka dhacay, waad arkaysaan ilaa iyo hadda kuwa Xasan Sheekh u shaqeynaya Puntland jooga waa kuwa maanta dhahaya 17-kii aan suuqa aan ka qorano suuqa aan ka qorano ma yahow